weli ma dhacda marka ee ha noqdaan isbahaysi ama ha noqdo xisbi in la idin yeeray oo idinka nagala hadlay ee arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka madaxda sare hadda ee dalka xilligan talada haya waqtigoodan iska sii ilaanay inay kala hadleen intaan meeshaan imid weli maana qiil hadii ay keensato in Soomaaliya waqtigan qof iyo doorasho ay ka dhici doonin ka siyaasi ahaan markan ku weydiyo maxay tahay talabada ugu horeysa aad qaadaysaa wallahi waxa way arintaas horta arin Soomaaliya dhan u taalo way in maxay ahayd wax qiil ah oo loo heli karo in doorasho qof iyo cod aysan dhici karin midalan waxa lagu dhigi karaa amniga dalkaasi ah amniga dalkaasi ayaa lagu dhigi karaa waqtiga lama qaban karaa dhigi karaa runta way waa talada hadda iyaga dhigi karaa runta way laakiin waxa way waxa la yiraahdaa culmo qof ay rabto qiil uma weeyso waa tahay mucaaradkiin horta inkasta erayga mucaarad uu soo laabtaa neef cankeed in kugu jirtay inaad mucaarad noqotaan horta maxaad ku heshaa waxaan ku helnaa wax hadda anigu intaas aan ku helnaa ma ku dhigi karno laakiin waxaan ku helnaa waqtiga dowladda oo iska kooban iyo xaaladda xirxirnaashaha dalka lagu jiro markaad fariiso isleedaa qof iyo doorashada dhici karta waxaan rabnaba waa nidaamkaas dimuqraadiga wax walba uu 4.5 ee qabiil baad ku salaysay magaca qabiilka lama baabi in karo wax jiro waa wax sax ah waa ma mucaarad baa tahay mise muxaafid baryahan waxaa jirta in aad loogu celcelinayo saamilayda oo markaasi loogu yeeray maamul goboleedyada inay isugu yimaadaan kulan degdeg ah fikirkan waa maxay marka idinka wallaahi horta in la kulmo waa wax aad u wanaagsan maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa kulan kheyr buu dhalaa kulan markastoo la kulmo maxay ahayd wax wanaagsana ka imaanayo maama waxaa jirto aan wada hadalno oo aanan heshiino anaga dowladda mucaaradan nahay dadka hadda hoggaanka hayo waa ka aragti bidsan